kulanti wacan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada page-kana YouTube-ka ee caasimadda Janaal caawana waxaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkii caawi iyo Soomaaliya qodobada aad maqli doontaan waxa kamid ah Soomaaliya sanadkan laga saaray 10 dal ee ugu amniga xun dunida waxaad kala dhageysan doontaan amarkii madaxweyne Farmaajo aan wali ka dhaqan gelin magaalada Muqdisho madaxweynaha maamulka Jubbaland muxuu ku soo arkay deegaanada Al-Shabaab laga qabsaday duuleedka magaalada Kismaayo madaxweyne Gaas oo markaas ka hadlay xaaladda dagaal ee deegaanka Tukaraaq ee gobolka Sool filla Soomaaliya oo beenisay warar sheegaya in xilka laga qaaday Amina Siciid qodobadaasi ku kala wadhiisa badan ayaad ku dhigaysan doontaan barnaamijkeena caawi Soomaaliya oo aad xiliyadan oo kale aad kala socon doontaan page-ka YouTube-ka aynu ku leenahay ee caasimadda Janaal aynu ku bilownay warbixinta ugu horeysa taariikhdu waxay caawi ku beegan tahay 12ka Juun sanadkan 2018 aynu ku bilaabanay hay'adda Global ayaa soo saartay warbixin sanadeedkii lagu tartansiin jiray dalalka ugu amniga xun dunida hay'adda ayaa waxay warbixinteeda ku qiimeysay xaaladda wadamada ay ka jiraan amni darrada baahsan sida dilalka qaraxyada iyo kiisaska muujinaya amni darrada warbixintan ayaa waxa lagu eegay dhinacyada amaanka iyo xasiloonida guud ahaanba dalalka tusaalana ay u soo qaadatay hay'adda warbixinta ayaa qiraysa in dalalka 10ka cilcelis ahaan maalintiiba ay ka dhacaan dilalka loo fuliyay sida argagaxle iyo weerarada geysta khasaaraha dhimashada baaxadda leh liiska ay soo saartay hay'adda ayaa waxaa lagu soo qaatay 10ka dal ee adduunka ugu amni darrada xun oo ay kala yihiin Sierra Leone, Botswana, Dominican Republic, Mexico, South Africa, Liberia, Gabon, South Sudan, Afghanistan iyo Venezuela. Dalalka Soomaaliya, dalka Soomaaliya ku dhawaad 30 sano ay ka jirtay xaalad deganaansho la'aan ayaa haatan u muuqata mid uu xubsiibanaysa si tartiib ah sidii ay aaminsan tahay hay'adda Global Law oo markaasi arintani ka shanqarisay. Geesta kale Soomaaliya oo kaalinta koobaad iyo kaalinta shanaad kaga jirta wadamada ugu amniga xun ayaa waxaa iminka suurta gashay in sanadkani ay ka baxdo 10ka dal ee ugu amniga xun dunida. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa beenisay wararka sheegaya in xilkii laga qaaday agaasimo ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda Villa Soomaaliya Dr. Amina Siciid Sacdi la soo dhaafay waxaa qaar ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan iyo baraha bulshada lagu faafiyay warar sheegaya in Dr. Amina Siciid xilkii laga qaaday sida warbaahinta caasimadda Janaal oo xiriir toos ah la sameeyay Villa Soomaaliya ku ogaatay in warkaas uu yahay been abuur. Dr. Amina ayaa maanta ku jirtay shaqo maalmeedkeeda caadiga ah waxaana Villa Soomaaliya ay sheegtay in Amina ay tahay xubin muhiim ah oo qof karti badan oo wax badan ku soo kordhisay guriga looga arimay Soomaaliya. Caasimadda Janaal ayaa ogaatay in wararkan been abuurka ah ay faafiyeen xubno si dadban ula shaqeeya madaxtooyada iyagoo horey looga eriyay Villa Soomaaliya. Faafinta wararka been abuurka ah ayaa lagu bixiyay lacag bahdila agaasimo ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda madaxtooyada Soomaaliya. Tan iyo markii Amina Siciid loo magacaabay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Villa Soomaaliya ayaa waxa isbeddel laga dareemay howlaha shaqada bilicda iyo hanaanka maaliyadda ee madaxtooyada lamana oga sababta kaliftay in shaqsiyaad ay faafiyaan hadalladan looga been abuurayo Dr. Amina Siciid. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa mar kale ka hadlay colaadda wali ka taagan deegaanka Tukaraaq ee gobolka Sool. Cabdiweli Gaas ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay dhacsan doonto dhulka gacanteeda ku jira iyo kan ka maqan waxauna cadeeyay in aysan doonin dhul aysan lahayn. Cabdiweli Gaas ayaa waxa uu tilmaamay in dhulka uu ka socdo dagaalku u yahay dhul Soomaaliyeed gaar ahaan dhul ay ka talisa Puntland sidaas awgeedna lama huraan ay tahay in ay helaan dhulka uu ku socdo dagaalka uu sheegay in loo daadiyay dhiigga dhalinyarada Puntland. Puntland waxa u cad xaqeeda ka maqan annagu dooni mayna dhul aanan lahayn waxaynu doonaynaa inaynu helno dhulka naga maqan. Puntland waxa ay gaaraysaa sidii ay ku socoshan lahayd dhulka ka maqan Soomaaliland iyada oo garanaysa waxa u roon nabad iyo colaad daba dheeraata. Cabdiweli Cali Gaas waxa uu sheegay in ciidamada Puntland ay ku sugan gobolka Sool ay yihiin kuwa ay u muuqato in dhulka ka maqan balse Soomaaliland ay u furan tahay inay dib ugu laabato xadkeedii sida uu yiri.
sidoo kale Cabdiwaal Cali Gaas ayaa waxa uu sheegay in shacabka ku nool gobolka Sool ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada amniga si uu yiri gacanta loogu soo dhigo dhulka Puntland ka maqan hadalka Cabdiwaal Gaas ayaa muujinaya in maamulka Puntland ay ka go'an tahay inay awood ay ku soo ciistaan dhulka gobolka Sool oo ay misan yihiin inay ka taliso Puntland wataqabiid dambe barnaamijkeeni caawi Soomaaliya kala socotaan asmada janal madaxweynaha maamulka Jubbaland Maxamed Maxamed Salaam Xamnadoobe ayaa booqday deegaanka Gosha oo howlgal ay ka bilaabeen ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay sheegeen ku wiiqayaan awoodda Al-Shabaab madaxweynaha waxa uu tagay dhamaan ba deegaanadii ugu dambeeyay ee laga saaray ururka Al-Shabaab waxa uu ciidamada ku booriyay inay u dhabar adeegaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab madaxweynaha maamulka Jubbaland waxa uu sidoo kale deegaanadaasi kulan kula qaatay saraakiisha ciidamada howlgalka hoggaaminaysa isagoo ku amaanay sida hawsha u wadaan waxa uu Axmed Madobe sheegay in wax walba oo taakula oo loo dhameystiray ciidamada isla markaana haatan si hagar laana ay u gudanayaan hawshii loo agmaday saraakiisha ciidamada ayuu faray in ay ka fogaadaan waxyaabaha niyad jabin kara ciidamada dagaal kula jira Al-Shabaab sidoo kale Axmed Madobe ayaa deegaanadaasi ku soo arkay goobo dhowr ah oo ay gubeen Al-Shabaab halka saldhigii ugu weynaa ciidamada iyo guri ay ku noolaayeen dad jacada si kastaba haa maamulka Jubbaland ayaa dagaal xoogan kula jira shabaabka ku sugan duuleedka magaalada Kismaayo iyadoo jamcihii weerar xoogan uu ka dhacay deegaanka Bar Sanguuni oo lagu dilay askar Mareykan ah iyo afar Soomaaliya waxana weerarkaas ku dhaawacmay afar askari oo Mareykan ah waa tahay daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynaa barnaamijkii caawi Soomaaliya oo aad si toos ah uga daawanayseen page-ka YouTube-keena ku leenahay caasimada Janal dhageystayaasha ku cusub waxaan ka codsanayaa subscribe ee saaran si wararkeena iyo warbixinadeena dambe ay habeen kasta ula socdaan